السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحبي القصر دواغة ماتي مقال الصب وانت هتبسي لها كان كاركتا مقال كنو اكو سبسانتونا ارهن ليهاب له انا غاب عندك تو فيسبوك اسكتاو كان يوم حاكي سورونا اعد كلياب كله هتاوه هانت على السيان سورونا عن دلو داغو هتاوه انت عن مقال كامن بلاوين وانا هديا نوع صب تاي سبسكرايب شنو كسار سندو والعلم على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. دوم حين سورة عن يشرح كسر هذا. سورة كان كواذح موجنيا وبينا ورد حيس سدها ودن. سدها ودن أه برازيل أرجنتين البرتغال. سورة كان لغدا يوح موجنيا مهرد عن كل قريب سلاو ود أجيب الضاو. sawirkan saddexaad ayaa noo muujinaya beertan aadka weyn oo kala qaybisa labada wadan waxayna u dhaxaysaa USA iyo Canada waxaana u dhaxeeya xariiq aadka u dheer sawirkan afraad ayaa ah kan ugu cajiibsan oo ugu la yaabka badan bal sidaas u fiiri halkan waxaa kaaga muuqda guri kala qaybiya laba wadan wuxuuna kala qaybiyaa wadanka Belgianka iyo Netherlands waxaana lagu calaamadeeyay calaamada plus plus ka olishiriyo hadii aad halka ka talaabsato waxa joogta wadanka kale dhinaca aad soo talaabsato waxa joogta wadanka kale ajiib bal arag sawirkan sanadeed halkan ka aragtaan oo qaybiya laba wadan oo kala ah Poland iyo Ukraine waxaana kala qaybisa xariiqda dheer dhexdana waxa aad ku aragtay ku sawiray yihiin laba kaloon sawirkan kanaasna wuxuu noqonayaa dad ku ciyaaraya laba wadan oo is arkaya oo isu jiida isu jeeda oo waxa kaliya u dhaxaysa ay tahay birtan yar haddii aad u baahan tahay inaad wadankan ka gudubto oo aad gasho wadanka kale sida halka idan ka muuqato waxaa laga soo geliyaa meesha yaree xafiiska u eeg dadkana waxa halkaa gaarsiisay waa jacaylka iyo nabadda ka dhaxaysa sawirkan saddexaad ayaasna muujinayaa laamiinan qaybta hore haweeye wadanka Portugal qaybta shaqaan waa wadanka Spain aad ayay la yaab u tahay sawirkan maanta ugu dambeeyaya isna wuxuu yahay waa haradan ama meesha ay biyo fadhiyaan taasoo kala qaybisa laba wadan wadanka Guatemala iyo Mexico waxaana u kala dhexeeya calaamadahaas yaryar ee aad halkan ka aragtaan hadaba maanta muuqaalka inay intaas ayuu nagu eg yahay fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe channel-ka nu saar muuqaal kale kare siina sheerka sidoo kale hadii aad tiktok-na daawan saana isu fili kare leegna mabtaa aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.